ciidamada booliska Soomaaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin xalay xaafada shacabka ee magaalada Hargeysa ku dilay xaaskiisa. Ciidamada booliska Soomaaliland oo warsa xaafadeed soo saaray ayaa ku sheegay in eedaysanay Jamaal Daha Cabdiraxmaan inuu xalay ku dilay xaafada shacabka ee Hargeysa marxuumad Soomaaliye Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisa. Waxaanu dilkaas u adeegsaday sida ay sheegeen mindisooda. ciidamada ayaa xusay in dadaal dheer iyo hawlgalo ay sameeyeen in ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedaysanihi falkaasi geystay. Sidoo kalena waxa ay booliisku cadeeyeen in marxuumad Soomaaliye Siciid ay ka soo jeedo dalka Yemen, waxaana kiiskeeda ay tilmaameen inay gacanta ku hayaan oo ay baadhistiisa wadaan hoggaanka baadhista ee dambiyada CID-da. Warbixinta sanadlaha ee ciidamada booliska Soomaaliland ay soo saareen sanadkii 2023 ayaa lagu soo bandhigay dalalkii dhacay inay ahaayeen ku dhawaad 70 dil. Xamse Xayid, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121